waxaan caawa halkan ku gudoonsiinay qadar lacaga oo aanu ka sidno bulshada reer caabud waaq qadarka lacagta ah oo tiradeedu ay dhan tahay $62,000 waxaanu ku wareejinay maamulka khaatuma state of Somalia oo aan ku wareejiyay sheikh aadan wali cabdi xuseen waxaan leeyahay naga gudooma waxaan u marnay wada dheer waxaan ku bixinay juhdi waxaan ku bixinay waqti waxaan filayaa in aanu intaa iyo in ka badanba aanu socon doono insha allahu bismillaahi kariim inta gobolkeenu iyo dowladeena khaatuma state of Somalia ay lugaheeda ku istaagayso waan salaamayaa dhammaan tiimba xildhibaan suxufiyiin gabdhaha sharafta badan ee nagala soo qayb galay guddida aan ka tirsanahay dhaqaale ururinta gobolka Sool dhammaan waxaan idin leeyahay ballanta aad soo ajiibteen aad noo timaadeen waad ku mahadsan tihiin waxaan kala salaan u dirayaa dhammaan bulsho weynta reer caabud waaq anoon kala saaraynin qolada dowladda iyo qoladii dhaqanka iyo ugaaska kulligood waxaan leeyahay waad salaamatiin salaan qaaliya sasi khaatumo deeqda ay ka keeneen walaalaha caabud waaq insha allahu deeqdaas 26,000 ee ay ka keeneen walaalaha caabud waaq ee ehelkiiyo tolka ah sida daarood gabdhahaas waan ka gudoonay oo ay u soo warkiisheen aamina yuusuf gohaad waxaan leenahay ilaahay dadaalkiina idin barakeeyo ehelka soo bixiyey iyo tolkana waxaan leenahay allah subxaanahu wa tacaala hantidiina iyo maalkiinaba allah idin barakeeyo gabdhuhu waxay kaloo noo sheegeen in lacagtu ay tahay qaybtii hore deeqdaas ay soo socon doonto looguna talagalay waxa weeye dhismaha maamulka iyo SSC khaatuma insha allahu tabaaraka wa tacaala